حكومة الصومالان ايا مركي ugu horeysay ka hadashay dagaal beeleed laba beeleed ku dhaxmaray deegaanka ka tirsan degmada Eelafweyne gobolkaasi Sanaag sidaasina waxa saxaafadda u sheegay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland Yasiin Maxamed Faratoon waxaana wasiirku sheegay in dagaalkaasi labada beeleed dhaxmaray ay u kala gurmadeen ciidamada qaranka Soomaaliland dagaalkaas waa ruu go dhacay sabdarro shalay gala buu bilaabmay ilaa imika dad badan ba ku dhaawacmay dad badanna way ku dhinteen dawladdu way ka hawl gashay ilaa shalay galab xalay fiidkiiba dawladdu oo dhameey heer qaran iyo heer gobolba hawsha way ku jirtay dagaalka in la qaboojiyo gacanta lagu dhigo ciidamada dawladdu oo dhawaa la dhaqaajay militariga iyo booliskaba xagga caarigaaba waa laga soo dhaqaajay xagga oog iyo dhinaca kan waa laga dhaqaajay xagga xudun iyo dhinaca sool waa laga soo dhaqaajay meelo kala duwana waa laga amray booliisku sidaas ileeg heer gobol iyo heer kalaba waa laga dhaqaajay arrintii gacanta lagu hayaa meelihii ay awal qaraxyadu ka dhaceen wax ka dhaceen meelo kale oo naleleeya waxba ka dhicin karaan oo tan xoogaa xiisadii ka jirtaana waa jirtaa dadkii dhintay waa ku dhinteen ilaahay ha naxariisto inta ku dhaawacayna waxaanu rajaynaynaa ilaahay inuu caafimaad degdeg ah siiyo sidaasay wax u dhaceen ciidanka qaranka khasaare soo gaaray ilaa imika intaanu hubno nin maxayto sarkaal ahoo ciidanka ahoo maxayto kuwa qoryaha ridaa waa ku dhintay ilaahay uu naxariisto taasun baanu wax imika wax dhaawacyo nin boliis ah gudhadkiisu waa ku dhaawacmay magaalada Eelafweyne Ismaan Axmed Ismaan telefishinka caalamiga Star magaalada Hargeysa.